koox ilmabaaris ah oo ay hoggaaminayaan saynis yahano ka socda jaamacadda Duke ee dalka Mareykanka ayaa ogaaday in kalluunkan jilicsan oo ka mid ah noolaha badda ee laf dhabarta leh. Kalluunka jilicsan waxa uu leeyahay shan dhudhun oo dhuuban, dabacsanaan cudun, mararka qaarkoodna dhererkooda uu gaaro 60 cm, taas oo ka caawisa inuu gurgoorto sagxadda badda si uu helo cunto, kaas oo ka kooban annelids, molluscs iyo sidoo kale qolofyada sida shrimp. Sida lagu sheegay daraasadda oo ay kooxdani daabacday majalada Behavioral Ecology and Sociobiology, habdhiska neerfaha ee noolahani waxa uu ka kooban yahay giraanta neerfaha ee ugu weyn oo ku wareegsan saxanka dhexe ee xidigta jilicsan, iyo hal neerfo oo ku fidsan gacan kasta ilaa dhammaadka xubnaheeda. Adin kasta waxay maraan kanaalka. Inta badan xubnaha qoyskani ma laha indho ama xubno kale oo dareen gaar ah u leh, laakiin darafyada dareemayaasha ee gacmahoodu waxay awoodaan inay dareemaan taabashada kiimikooyinka biyaha ku jira, joogitaanka ama maqnaanshaha iftiinka. Laakiin iyadoo taasi ay jirto, noolahani weli awood u leeyahay inuu wax ku barto waayo aragnimadii hore, gaar ahaan helitaanka cunto. Cilmibaarayaashu waxay aaminsan yihiin in tani ay dhacdo sababtoo ah mid kasta oo ka mid ah xadhkaha dareemayaasha ee gacmihiisa ku fidsan waxay u shaqayn karaan sida si madax bannaan. Sidaas darteed waxay u egtahay in go'aanadiisa ay xakameynayaan guddiga dareemaha. Sida cilmibaarayaashu ay sheegeen, qaabkan anatomikalka ah waxa uu ka caawiyaa inay xidiguhu wax ku bartaan isku tagga, taasoo ah hab waxbarasho oo yimaada marka ay si dabiici ah u noqdaan laba shay oo aan xiriir lahayn. Waxay ku xiran yihiin maskaxdeena. Tusaale ahaan, haddii qofka uu gacanta saaro saxan kulul oo uu dareemo xanuun, waxaa laga yaabaa inuu barto inuu la xiriiriyo saxanada kulul iyo xanuunkiisa, oo uu barto inuusan mar dambe gacmihiisa saarin. Ama haddii qofku cunto u cuno cunto gaar ah kadibna madax xanuun uu dareemo, waxay kadib waxaa laga yaabaa inuu barto inuu isku xiro cuntadaas iyo madax xanuunkiisa, taasoo dhacaysa mar dambe inuusan cunin cunadaasi sababtoo ah wuxuu dareemi doonaa madax xanuun. Waa sida uu aaminay. Barashada associative waa dabeecad ay ku dhaqmaan dadka iyo dunyada sidoo kale, iyo in la isku xiro curiyaasha iyo abuurista shabakad isku xiran oo kala duwan. Xasuusta ayaa dhisma oo fahamkeena adduunka oo si qoto dheer. Laakiin arrinta yaabka leh ayaa ah sida lagu sheegay war saxaafadeedka rasmiga ah jaamacadda Duke, intani ay tahay markii ugu horreysay ee tan lagu arko noolahan. Sida ku ogaanay starfish ama ay awood u leeyihiin inay wax bartaan, cilmibaarayaashu si ay u ogaadaan in xidiguhu ay awood u leeyihiin inay wax bartaan iyo in kale, waxay cilmibaarayaashu 16 ka mid ah ay ku dhajiyeen taangiyada biyaha, waxayna isticmaaleen kamarada qarsoon si ay u duubaan habdhaqankooda. Tijaabadu waxay socotay 10 bilood oo xiriir ah. Saynisyahanadu waxay bilaabeen inay damiyaan laydhka waqtiyo gaar ah. Markasta oo uu nalku damo, waxay cilmibaarayaashu ku ridi jireen caws. Kadib waxay xayawaanadaasi ogaadeen in daminta nalka ay tahay gambaleelka si ay wax u cunaan. Markaasay ka soo baxaan goobtii ay ku dhumanayeen oo waxay bilaabeen inay dareemaan jidkii ay u socdeen. Tani waxay la mid tahay tijaabadii caanka ahayd ee Pavlov, kaasoo gambaleelku la xiriiro cuntada eeyaha.